أحبتي في الله كسر دوالة فيديو عصبي مقال عصب تاريخ دمانت ولحظة بشا أغسطو لابد كن يلبي لباتنكا وانا مالي نيمو سبتي هدي أديغا دمير أتليدا هاي هوينا أتليدا هاي هويدان وايل أيت هاي ريك لغو دغيستو يلو برنامج كان أنكوسو قد بنايو ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودا وذا شغريمي شانل waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo da kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar allah subhanahu wa ta'ala waxaan idin kaga baryayaa cimr dheer oo cibaado leh adduunyada meel san leh aakhira jannada leh inuu nasi dhamaanteena aamin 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 allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla sahil muradi wa amrad al-muslimin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar أحبتي في الله كسر دوالة فيديو عصبي مقال عصب تاريخ دمانت ولحظة بشا أغسطو لابد كن يلبي لباتنكا وانا مالي نيمو سبتي إن شاء الله بإذن الله الكريم مانت وحان كسر قد بنا يولا ليال هدي أديغا دمير أتليدا هاي هوينا أتليدا هاي هويدان وايل أيت هاي dhig lagu dhageysto yeelo barnaamijkan aan ku soo gudbinayo waxa uu quseeyaa hooyo ahibati fillah maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo maamooyin 90 jir ah 80 jir ah maamooyinkaas oo qaawan oo waxay ku labistaan la dadkana fahmi la inay wax u labisaan amaba ay u gadaan fahmi la wiilkoodana aysan weydiin karin gabadhoodan aysan weydiin karin oo xataa haday weydiiyaan aanba loo helaynin la yiri waayeelaa tihiine adinka labis iyo wax dhar qurxoon idinkuma wanaagsana meel fariista la yiri ee waxaan isiri maadaama maamooyinkaas saas la yiri laakiin damiirkooda iyo nafsadooda isaga jecel yihiin in loo labiso gabar muslimad ah oo imaqlayso ayaa laga yaabaa inay u damqato wiil muslim ah oo imaqlay ayaa laga yaabaa inuu u damqado sidaas daraaddeeda qiso xanuun badan ayaa dhacday aniga ma ogeyn laakiin gabar ayaa igu dhalisay gabar soomaaliyeed oo muraad lahayd ayaa waxay fahantay in ma garanaysaaye waayeelo loo labiso oo dhar aan haysanin hal joog kan ay markaasi ay wataan kaas xitaa si toosa aan u asturaynin cawrada maamadii i qiimey bay dhahday waan u qiimeeyey maamooyinkii waxaan idin tusayaa loo labisaayo dharkooda iyago oo duceynaayo dad khaas ayay usoo duceeyeen maamooyinkaasi balse anigana waxaan usoo dhaxdhigay ayaan idin sheegay dantu waxay u kaliftay inaan YouTube-kayga aan soo dhaxdhigo awal qof muraad leh ayaa wax soo baxsaday si khaas ah ayaan ugu dirayay laakiinse YouTube-ka ayaan soo dhaxdhigayaa waxaan ugu talagalay ama aan u yeelay sababtaas aan ku sheegayaa dadkan dad nadiif ah waay qalbigooda nadiif ah waay yeelada ayaan sheegayaa 70 jiris 80 jiris 90 jiris dad nadiif ah waay uqdad iyo xasinnimo ma yaqaanaan yacni marmar way isku tagaan way sheekaystaan waxay dhaheen annaga qof ayaa ilaahay noo soo diray ee inoo soo adeejiyey waan noo labisay kama aha xasidnimo kama aha oo dadkaasi ay igu soo diraayaan kama aha laakiin qalbigooda nadiifkiisa ayay caddaynaysaa way u sheegeen hooyooyinkii anigana way igu soo go-een maamiyaan ka dhuuntaa maama dhibaataysan oo labis aan haysanin dhar yacni dhar ay gashato cawradeeda ku asturto aan haysanin
miyaan ka dhuntaa waan ka dhuuman waayay danta waxay u kaliftay inaan maanta aan idin soo dhaxdhigo dadka hadeertan aan idin soo dhaxdhigaayo waa loo labisay dad muraad leh ayaa u labisay anigana whatsappkooda ayaan si khaas ah ugu diray laakiin maanta waxaan u soo dhaxdhigayaa waxa weeyaan maamooyinkaasi 10 gaarayaan loo labisay qofka ajar goostay ayaa maamooyinkii kale ee la midka ahaa igu soo diray haddii anigana hal qof ayaan ahay far keliya fool ma dhaqday faar unbay bixisaha la yidhi anigana asxaabteeda ayaan magaranaysaa u soo bandhigayaa waxaan idin tusayaa maamooyinkaasi toole iyagoo ducaynaya iyagoo faatixada maraya midmid ugu ducaynaya waxaase la yaab mudan maamo ayaa waxay dhahday aniga waxay dhahday luqmad ceesh xaaraan ah weligayga afkayga intaan geliya caloosheeda ma gelinin muraadkaani toole laga lahaa ilaahay hasali dhahday way ducaysay maamo kale ayaa iiga sii dartay waxay dhahday markaan dhahay ducay waxay dhahday dharkan markaan kurkayga aan saaray ayaanba ducada wixii ani aan haayay aan firdhiyey ayay dhahday haddaba walaalayaal waxaa la rabaa maamooyin ayaa igu soo xoomay maamadii shan joog waaye shan shay aan dhahay shan shay shan joog maa shan shay waa googorod iyo waa dirac waa garbasaar waa cabaayad waa xijaabkiisa ama jilbaabkiisa iyo masarkiisa kobaxtaa kuma jiraan shantan shay waxaa lagu qiimeeyey $25 maamooyinkaas aada u jeedaan shantiiba waxa ay ku baxday $125 ayaa ku baxday calaa qof haddii la dhaho waa $25 wax weyn ma aha $25 maamo 90 jir ah qaawaneed aada ugu labistana wax ma kugu aha saan aniga aan u malaynaayo insha allah biidin illaahi alkariim asxaabteeda waxaan u sheegayaa maamooyinkan igu dheggan ha la iga fujiyo ilaa iyo sodomeeyo ayaa igu soo xoomay calaa qofkii $25 ayaa u labisayso waa fahantaa u malaynayaa labiskana waa muhiim inuu muhiim yahay waxaad ku kasaysaa ma taqaanaa subana sal slam waxa uu sheegay aakhira markii la tago waa la qaawan yahay waa la dharaaman yahay shayga ugu horeeyo la samaynayo intaan jannada la gelin dadka waa loo labisayaa nebiyulaahi ibraahim ayaana ugu horeeyo qofka ugu horeeyo loo labisayo maxaa maadaama la gaajaysan yahay maxaa loo dhihi waayey waxa la samaynayo qiyaamaha intaan jannada aan la gelin ummadda way gaajaysan yihiine waa la dherjinayaa maxaa loo dhihi waayey lama dhihin waa loo labisayaa dhar ayaa loo xirayaa ayaa la yidhi qofka ugu horeeyana waa nebiyulaahi ibraahim calayhi assalaam waxaad ku fahmi kartaa dharka inuu muhiimad gaar ah uu leeyahay dadka oo dhan ma wada oga haddana qofka loo labisaayo qof ku xarakoonaysa ma aha waa qof ahlu salaad ah ku cibaadaysanayso waa qof aan dembi lahayn waa qof aan wareegaynin waa qof hindhaheeda daciif ah waa qof dhegaheeda daciif ah indhaheeda daciif ah ii sheeg adiga jirkeeda daciif noqotay waaye socodka ayaa dhib ku ah dhammaantooda ul ayay wada wataan naag joobanaati ah oo jigjig dhahaysa annaga wax ma siinin laakiin naag ma garanaysa laakiin waxaan siinay hooyo waayeel ah oo qarqarayso oo ul ku kutubayso oo ul ay ku tukubayso ayaan ma garanaysaay wax siinay walaalayaal waan jeclaa inaan waxba aanan idin qashqashin masaajidkan oo aan dhammaystirmin inaan howl kale aan idin soo geliyo laakiinse danta ayaa igu kaliftay oo ah maamooyinkii loo soo sheegay ayaa meel aan kamara aan waayey mana ka dhuuman karo haddaan dhuunto mucjiso ayaa igu dhacayso haddii aan ka cudur daarto waxba idinma qaban kara aan dhahana saas oo kale qof ahlu kheyr ah ayaa laga yaabaa inuu magaranaysa markuu dadkan uu arko oo ku daydo sheekh rimio shan qofood $125 laymo ahaa shan hooyo ii labis si khaas ahna iigu soo duub haddii aad idhaahdo waan kuu soo duubaa sida yacani magaranaysaay dadkan loo labisay dadkii u labisay aan magaranaysaa sida gooniga ah aan ugu duubay ayaan idinkan idinku soo duubayaa haddii oo magaranaysaa hal qof aada baxsan kartin $25 waaye soo baxso insha allah biidnillahi alkariim lambarkan meeshan ayuu ku qoran yahay
maamooyinkan sodonka gaarayo hal iga reebo ayaan idin dhihi lahay intaas ayaan idinka codsanayaa lambarkana waa 2522 6589 7 EVC dahab waa uu leeyahay magac kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim markaad ila soo xiriirto haddii 10 qof aad ka bixinaysid waa 250 lambarkaaga whatsappkaagana ii soo qor si gooni ah intaasaan rabaa intaas iigusoo labis ii soo duub idheh waan ku soo duubayaa haddii adiga ii sheeg adi hal qof aad soo baxsanaysidna ii sheeg adi lambarka igala soo xiriiraysid waa kaasa haddii dhowr qof aad baxsanaysid lagu soo duubayna waa lagu soo duubayaa intaasaan idinkaga tagayaa insha allah biidnillaahi alkariim فليتنافس المتنافسون ما موين كان دعوين كذا لقى فائدة استو ودت دت كي هرواية دت كي حلاش سوق يعني إيش هذا سوق تيواية دت كي دعوة ذا الأقبل جرواية ودت كي قرن كان أنجوجين ودت كي قرنيال كي هرواية هلا قفا إذا استو أيان ليه الهاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.